war-saxaafadeed. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa war-saxaafadeedkan oo ay ku faahfaahinayso liisanka wadista gaadiidka ee lafta ah iyo cashuur sanadeedkiisa. iyadoo lagu guda jiro ololaha ururinta cashuur sanadeedka 2022-ka ayaa waxay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland halkan bulshada ugu faahfaahinaysaa in cashuuraha iyo ajuurooyinka ku waajibay liisamada wadista gaadiidku ay kala yihiin sidan hoos ku xusan. kow, qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka waaweyn. ee, ajuurada diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 244,460 Somaliland shilinka. B, cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 242,330 Somaliland shilinka. C, wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 306,797 Somaliland shilin. Laba, qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka yaryari. E, ajuurada diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 183,640 Somaliland shilinka. B, cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 6,986 Somaliland shilinka. C, wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 276,430 Somaliland shilinka. Marka uu qofku qaato liisanka wadista gaadiidka sidoo kor ku xusan, waxaa darawalka looga baahan yahay inuu liisankiisa si sanadlaha u cashuurto ilaa inta ay dhacayso lafta liisanka oo cimrigeedu yahay 5 sano. Haddaba, cashuurta liisanka sanadlaha ee gaadiidku waa sidan hoose. E, cashuurta sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 242,330 Somaliland shilinka. B, cashuurta sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 6,986 Somaliland shilinka. iyada oo sababta loo kala qaaday cimriga liisanka iyo cashuur sanadeedkiisu ay tahay tii oo loo turayo bulshada oo ay ku keeni karto culays dhaqaale, isla markaasna la waafajinayo xeerarka cashuuraha iyo maaliyadda dalka. Ugu dambayntii, cashuur bixiye, waxa aanu kugu boorinaynaa in aad u bixiso cashuurta si hagar la'aan ah oo ay waddaniyadu ku dheehan tahay. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.